السلام عليكم مغاي واسوما يا وحان جوغا مقديشو ابلينكي وا ما نفهمو وحان دمي ليفل 1 ليفل 2 وحان كالو مهد علين انتو قديريا معلمين تا جيرمانيدا ابلينادا وحان كالو سي قاس اه ان مهد علين او قديريا ما ما فهمو وقتيغيدا قاليغا انت بادن qayb naga siisay dhiirigelin wax walbo aad weydiisid su'aal walbo ee diyaar u tahay caawinaada ardayda waxaan leeyahay maamo qeyr allah ku siiyo waxaan kaaloo aan mahadcelin aan u dirayaa inta keentay fikrada ardayda dhalinyarada aan waxba heysan oo shaqadan heysan yiraahday bal ha ka faa'iidaystaane day hala baro forex waxaan idin leeyahay mahadsan idin dhamaatiin qeyr allah idin siiyo inta juhdi gelisay inta waqtigooda qaaliga qayb naga siiyo waxaan idin